كولان كاني ساقا اه إلا بقيسوت كاسيدا ودا تشيركاو دح مراي كوميشن كدورشو ينكا يحساب تسومالي لان او تشيد كيسو اها تدي كوان كما دنبايس لوغا غاري لها وقت ديغ الرسميقا اه إلا قبانا يو دورشا دا مدحتو يدا سومالي لان او حارون تا كوميشن كدورشو ينكا كو دح مراي احساب تا ايو كوميشن كا كولان كانو اها مد حاس حاس يسا عذاب بدان قاطي اسلامار كانا ورباهين تو ديباتشو كا اهيد اي سدح دح اسوي اسلاقا in muddo lix bilood ah dib loo dhigo doorashada madaxtooyada iyaga oo sabab uga dhigay in waqtigan bariga bartamaha iyo galbeedka Soomaaliland ay ka taagan tahay abaar baahsani taasoo dad iyo duuyaba naafaysay markii uu kulankani soo dhamaaday waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay saddexda gudoomiye kulmiye Uud iyo Wadani waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada kulankan ay la qaateen komishanka doorashooyinka inkastoo muddadii uu kulankani socday xisbiga kulmiye uu ka aragti duwana labada xisbiyo kale isagoo muddadii uu kulankani komishanka la qaadanayeen xisaabtu xisbiga kulmiye ku doodayay in hab sharci ah loo maro doorashada halkay labada xisbi waa Uud iyo Wadani ee mucaaridkuna ay ku doodayeen in muddo lix bilood ah lagu daro dibna loo dhigo doorashada madaxtooyada maadaama ay yiraahdeen dalku uu ku jiro xaalad abaareed oo aad u adag maanta waxaan noo yeeray komishanka qaranka ee doorashooyinka saddexda gudoomiye waxaan inaga codsadeen arintan abaaraha iyo doorashooyinka isku soo beegmay adag inaan u soo jeedino ama aan u xisbiyadu ay keenaan soo jeedintooda waxa ay ka qabaan saddex qodob aan u geynay ka koobaad waxaan isku raacsanahay dhammaan tayo saddex xisbiga inay dalka ka jiraan abaar baahsan dalka jirto oo ay iska hor imaadaan ma ay saameyn weyn ku leedahay waqtigii doorashada loo qabtay ee ahayd sanadka March in iska hor imaadaan abaar hawsheeda iyo hawsha doorashada labada xisbiga mucaaradka iyo xisbiga kulmiye laba raay uu kala jeediyeen kulmiye wuxuu jeediyay in arinta xalinteeda iyo fardaamteeda loo raaco hab sharci ah sharciga loo qoonayo labada xisbiga mucaaradka iyagoo mideysan Wadani iyo Uudna waxay soo jeediyeen in lix bilood dib loo dhigo intaasaanu qoraal aan u geynay oo saddexdii loo saxaray koodigina waa kan idinka kala sawiran doona oo maalin wanaagsan waxaan arkeen maanta waa noo yeelay alxamdulillaah rabbil caalamiin bishan iyo tobankeeda waa tan isku nimi taas waxay ku tusaysaa inaan mudnaanta siinayno sida arrinta loo xalin lahaa ilaahay ma hadduweeye waxaan isla wada garanay waa intaa waxtu sheegay maarshaal musabbix musharax gudoomiye mushaahid intaba maanta waa intaa sheegay waxaan isla wada garanay horta abaartan ay abaar xun tahay oo maanta marka la eegay waxa lagu leeyahayba nus qarni waa abaarta ugu xumeeda ka dhacda hoonka ayaa lagu qiimeeyey in abaar baahsan isla ay taagantay dalka oo gurmadka imika wadan mid ka ballaaran loo baahan yahay oo in dadka la maamulayskareey ka baahan tahay in xirya loo abuuro lagu quudiyo dadka oo raashin xooli dhammaade kii 2,200 baa horay in arrinta degdeg loo gudagalo waa isla garanay waxay idan caddaatay inaanay la isku wadi karayn oo isqaabili karayn isogolaan karin iska hor imanayaan waxaad doonta ku sheega inay doorasho iyo waqtigeedii la qabto iyo abaar sida awgeed wuxuu ma wada jeednaa xusbiga kulmiye wuxuu leeyahay sidii loo fardaamin lahaa arrintaas sharciga loo raaco sharcigeeda la maro anaguna kama fogo wax leenahay arrintaas suurtagal maaha imaka doorashada dhacdee lix bilood doorashada dib ha loo dhigo ayna xuquuqna iyo xoogna saarno abaaraha iyo badbaadada dadkeena marka intaasaan isku raacnay insha Allah wada seexnay wax dambe laga murmi karaa ma jirto sida la sheegay kulan muhiim ah baanu ku yeelanay guddiga doorashooyinka qaranka saddexda gudoomiye iyo komishanka wada jira waa isla garfaynay xaaladda guud ee qaranka uu marayo marka koowaas la sheegay waxaan isla garanay in dalka ay ka jirto abaar baahsan laba waa isla garanay kale inay iska hor imanayaan
أبارت باسن يقب سومدي دور الشضة سديد لاتك مارش 2017 الوضع هي أحزاب تنبه النقضي معارضك هو أركي وقت غوير اللي قبل حكره حالة دور الشنة اللي قبل كراين اللي حبلوت هاي طلبات اسمي كل مية وحسقنا سو شيء إن حالة وحكبد الكيدة لو راعوا شرعية حل شرعية الله هلا ساحين وايستان كبيجين وايستان وعليك رجينا يا إن الكاس ونقضوا حل إنه ونقضوا صنع فجرو مرك كتير هوشاس ilaayna waxa ka baryayna inaan barta digi soo jeebiska kusoo wada urur iyo kulankan isaga ah ay saddexda xisbi iyo commissionku gudaha Hargeysa ku qaateen kuna saxeexeen in dib loo dhigo muddo kordhin 6 bilood ah ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyay oo xisbiga kulmiye arrinkaasi ka cagajiiday waxaana la yaab noqotay walina bulshadu isweydiinayaan xisbiyada mucaaradka oo iyagu u hanqaltaagayay muddo kordhin abud markii ugu horeeyay taariikhda Soomaaliland khadarka fi tv عالمي كالسون رجيسا.